ومركلة إيه أولا بلاران أو يسوكو جرابة ناين تودوين كحدان إيه ورين تعشور تكوة جبتاي موادنين تأساكا دولاد دهو سبرعا إيكا بلوضي ديق مدى الشيخ بشير إيه مغالة دبرعو أولاهان أو هوركا عايي ما يركوحيان كبرعو سلطان نوح حوغيها فلين تا دولاد دهو سا عثمان محمد شيخ حبنا كميدا قولها الديقان كبرعو مزوليين كلاجي شقالا وينها دولاد دهو سا عيا أحا ميد كرلوغو قادا يبلوع دا يكوب عدق النقالي إيه مغالة دبرعو مالتي سدحات ee kaambeynka ololaha nadaafada iyo wadabanaynta magaalada Burco ka bilaawnay waxaan maanta joognaa waa xaafadii labaad ama degmadii labaad ee Burco oo Sheikh Bashir ah wa maalintii koobaad degmo walba laba cashaan kaambeynka ka wadeyna laakiin dac shuruurinta iyo nadaafada iyo wadabanayntu waxay noqonaysaa joogtay noqonaysaa insha Allah biidmillaah kariim waxaan jecelahay sida uu sheegay xogayaha dawladda hoose dadku inay noo dhagan uglaadaan anagu la markaas aan dhagan uglaanayna oo adeega arabtaan aanu la soo degdegayna marka ciidankuna cashuurta la soo degdegtaan aad iyo aad baan idinku mahadcelinayna sida quruxda badan leh halkan maanta lagu soo dhaweeyay ee cashuurtii loo bixinayo waxa kale oo aad iyo aad ugu baraarujinaya deexafadu way tartamayaan inamada ka shaqeynayaana way tartamayaan dawladda hoosana way tartamaysa xaafada lixile runtii si qurux badan oo aad iyo aad qurux badan bay u waday imikana u wataa cashuurtii loo bixinaya dadku soo dhaweeyeen xaafadana waxaan jecelahay sida ay si ka fiican inay nimada ula shaqeeyaan oo lacagta bixiyaan oo dawladda hoose u dhagan uglaadaan anaguna markaas aan insha Allah u dhagan uglaan doonaa waxaan sameyn doonaa quick response waxa la yiraahdo waxa meesha la soo sheegay dhiba in markiiba laga jawaabo taasina waxay keenaysaa in dakhligii loogu talagalay la helo ee hawsha lagu fulin lahaa taasina waxay ku jirtaa jeebabkiina soo bixiya muwaadin cashuurta soo bixiya dawladda hoose kaalaya yaan de dhagaal isii soo jiido mar walba la isu imane qof walba soo leedhkay isaga bixiyo dee cashuurta ku waajibtay dawladda hoose ee laysanka ardiyada waa inuu bixiyo aad iyo aad baan ugu magaraysaa ugu mahadcelinaya bulshada reer Burco waa kaambeynkii maalintii saddexaad buu socdaa oo degmada ka socda Burco dhamaanteed gaar ahaan maanta degmadan Sheikh Bashir oo degmooyinka ugu ganacsatada badan ee magaalada Burco waa maalintii koowaad waxaana ka socda saddex anwaac ama campaign kii dakhliga ururinta wadabanaynta oo dhinaca bidix ximikayga xigto cagafti ku jirto iyo nadaafadii oo dhinaca dhabarkayga iyana ka socota saddexda campaignba way wada socdaan muwaadinka meheradiisa iga soo horjeeday ee Khaliil saaxiibkay qodob buu raaciyo daxaqna loogu leeyahay wuxuu waxaan idinka doonaynaa maadaama aan cashuurta hagar la'aan ku bixinayno in adeegii bulshada anagana loogu qabto muwaadinku xaq buu noogu leeyahay inaan wadooyinka ka sameyno inaan nadaafadda ka u hagaajino inaan wadada xidhana banayno waa waxyaabaha ay noqonayso adeega bulshada lacagtan aan cashuurtaan ururinaynaana waa inay bulshada dib ugu noqotaa oo loogu adeegaa shukulada ugu waaweyn adeega iyo baahiyaadka ummaddu ay u baahan tahay intaa waajib uu loogu leeyahay muwaadinka saaweeye waxa weeye maanta nasiib wanaag faras magaalihii Burco aan joognaa dhinaca waxa iga xiga fooqii weynaa dahabshiil waa bacdayaashii Burco waa egas Burco meeshani waxaan u leenahay muwaadiniinta reer Burco kaambeynkan uu soconaya saddexda qaybood ka kooban ur kaliya idinka qaadi mayno ee waxa barbar socda wadabanayntii iyo nadaafadii adeegyadii aan nooga baahnaydeen baa barbar socda insha Allahu tacaala wadadii waa dhinacan laga banaynayo qashinkii waa la gurayaa laamiyadiina waa inoo bilaabmayaan insha Allahu tacaala maamulku mar haddii isbeddel yimaado isbeddelku ama fadhiidnimu la yimaada ama dardar buu la yimaadaa insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa dardar kulul inuu la yimaado shacabka degmada Sheikh Bashir aan gudoomiyaha ka ahay saakana oo loo subaxii koowaad uu ka bilaabmay marka hore waxaan uga mahadcelinayaa inta bishii koowaad cashuurta bixisay aad baan ugu mahadnaqayaa ee January cashuur bixiyaha intaan cashuurta bixinin shacabka reer Burco waxaan ka codsanayaa gaar ahaan reer Sheikh Bashir cashuurta ku waajibtay ee saaka ololaheedu bilaabmay ee liisamada leh ee ardiyada leh inay soo bixiyaan inay fuliso olole dakhli ururineed kana fuliso saaka iyo subaxa berriya degmada Sheikh Bashir halkan aynu joognaa waa bartamihii
iyo suuqii ganacsiga ee degmada Sheikh Bashir waxaanu muwaadiniinta iyo ganacsatada degmada Sheikh Bashir ka codsanayna oo leenahay muwaadin marka la idin yimaado ay nimada shaqaalaha idin yimaadaan cashuurta idin ku waajibtay sanadlaha soo bixiya fahmi kaysa xirsi bulsha tv bro abka dahablas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahablas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahablas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeegga internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121 abshaah ma ku keenay igida briska dig أبو ها أبو شو أبو كل دي كلاسار أيام